وقرسي جوكتا لقدر هوينكو قب أن وحترين قبان هبونين قب تيلا هاين عيسك قات النقطو ويا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qayb galka barnaamijkan aynu kaga dayno ama dood cilmiyeed ku saabsan wacyigelin iyo dood aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka badiyaa soo gaara haweenka Soomaaliyeed oo aynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyay in dhibaatooyin caynkaasi hadda maalmihii ugu dambeeyay oo kale magaalooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan ay dhibaatooyinkaasi ka jireen ayna tahay arrin runtii xanuunkeeda leh loona baahan yahay loo wada istaago marka doodan halkeenoo maanta isku nimid waxay ku saabsan tahay arrintaasi sidii bal aynu codkeena ugu biirin lahayn sidii culimada diinka aqoonyahanada saxafiyiinta ay u qayb qaadan lahaayeen marka doodan ama dood cilmiyeedkan aynu caawa ku qabanayna magaalada London waxa soo qaban qaabiyay gabdhaha saxafiyiinta ku dhaqan magaalada London sababta marka arintan ay u doorteen ayaan jecelnahay bal waxaan rinaynaa maqalno maxaa ku dhaliyay in ay dadkan isku keenaan oo waqti la geliyo isla markaasna dood laga qabto arintaas marka waxaan jecelnahay bal aan u yeero marka hore Maryan Gowle iyo Cala Maxamed Yare oo barnaamijka iyagu soo abaabulay marka waxaan ku hormarinaa Maryan marka hore marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadka marti sharaf tacaawo isugu yimid barnaamijkan oo naga ajiibay asumaadeeni waan mahadcelinaynaa marka labaad maanta oo ay tahay maalintii haweenka adduunka ee 8 Maarso annagoo kaga faa'iideysanayna annagoo ah gabdhaha suxufiyiinta ee waddanka Ingiriiska magacooda iyo muuqaalkooda ku hadlayna ayaa waxaan ugu dhalisay arintan inaan soo qaban qaabino ama aan isku soo daba ridno markii aan aragnay waddankeeni waxyaabaha ka dhacaya dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed haday waddanki joogan iyo haday dibadda jooganba marka fikrad aan anagu isku darnay ahayd oo ahaday in bal aan bulshada Soomaaliyeed soo dhexdhigno maxaa kordhiyay dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka mise hadda social media ayaa batay ee waligood buu jiri jirtay iyo sidee looga hortagi karaa in la isweydiiyo iyadoo loo kaashanayo waxgaradka culimowdiinka hooyooyinka qof walba oo Soomaaliyeed annagoo maskaxdeena intaan isku keenna bal niraahada maxaa qaldan sideese wax lagu saxi karaa ayaa arintan ugu dhalisay oo dadkan Soomaaliyeed caawi soo casuunay waxaana rajaynayaa intaan oo dadka halkan fadhiya iyo inta fiirsan doontaba in la keeni doono fikrad caafimaad qabta oo lagu joojiyo dhibaatooyinka ka dhacaya waddankii iyo dibadda oo hadda arkayno gabdhihii Soomaaliyeed inay dilayaan raggii in dhibaatadu ay faraha ka sii baxayso marka iyadoo cidna cid ku eegidin bal in aan keeno fikrad saaliha oo arintaas maaragtay in lagu jooji karo marka waxaan ku soo dhaweynayaa markaan Canab Maxamed Yare oo ah gabadheedina barnaamijkan dhinaceeda ka soo qaban qaabisay iyadoo ay gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed magaalada London oo dhan ay barnaamijkan ka qayb qaateen Canab dhammaantiin waan idin salaamayaa barnaamijkan quruxda badan waxay ahayd fikrad qurux badan oo si kadisa ku dhalatay oo aniga iyo Maryan aan ka wada hadalnay anagoo iska sheekaysanayna kadib markii aan aragnay dhibaatooyinka iyo xaaladaha dumarka ku soo siyaaday haddii ay ahaan lahayd kuwa gudihii dalka ku nool iyo weliba kuwa qurbaha ku nool oo xaaladahoodu aanay sahlanayn marka aniga iyo Maryan wada hadlayno ayuu fikirkan nagu dhashay in aan ka hadalno dhibaatooyinka haweenka especially marka anaga aan aragnay ilmo yar yar oo qaangaar ahayn oo xadgudub dhinaca jinsiga loo geystay oo si xaalado qabiiliya lagu dhameynayo ama dhaqameed lagu dhameynayo hawshii markaan ka wada hadalnay aniga iyo Maryan way fududaaweysay inaan intaan meel isugu nimaano ama Facebook aan fadhiisano ama aan idhaahno
intaan fikirkeena meelo soo fadhiisana aan ku cabirno aan ka doodno ee weyna la adkaatay ee kadib dhowr bari kadib ayaan waxa aragnay iyadoo 8 March la gaaray 2019 ka ee si degdeg ah aan imareen isku wacnay markaa waxaan dhahnay waa fursad qaali ah gabdhaha xusay aan kala qayb qaadano qaybaha kala duwan oo gabdhaha wacnay ee noo ma soo bixin ee wax exactly maanta xusaayo oo sameynaya 8 March ee sidaas darteed ayaan waxaan go'aansanay in aanaga dadka isku wacno oo aan xusno maalintan qaaliga ah oo haweenweynaha adduunka ay u dabaaldegayaan maalinta haweenweynaha adduunka 8 March oo dunida meel walba looga dabaaldegayo isla markaana waxaan go'aansanay in aanu ka hadalno oo halku dhigeena 8 March ay noqoto xad gudubka dhanka jinsiga ee haweenka loo geyso xeelaysi male oo ay markaasi ay tahay ujeedadeena ama aan uga goleenahay in markii gabar lagu xad gudbo ama hooyo ama gabar da oo kale in markaasi dadka Soomaaliyeed ay xeer sax ah ka sameystaan oo aanay ku dhameysan si qabiili ama isqaraabaysi ama maragtay si xeer hoosaadka inaan lagu darin oo loo sameeyo een qodob sax ah oo markaasi een dastuurka sida dastuurka Soomaaliga ka loo dajiyo kale dastuur sax oo degsan oo loogu talagalay markaasi in haweenka markii dhinacaas ay timaado oo gabadha dhinaca jinsiga laga dhibaateeyo in qodob cad ay jiraan oo dil ay noqon karto ama xabsidaayn ay noqon karto ama maadaama wax weyn ay tahay dadka Soomaaliyeedna si adag u qaataan ujeedadeena saasay ahayd een dad cilmiyeedkan ayaa lagu talagalnay caawa inaan ka wada hadalno dadkeena Soomaaliyeed oo fikrada isku dhaafsado ee kadibna wax aad aan ka soo saarno 8 March aan uga qayb qaadano anaga maadaama ay gabdhaheena dhiban yihiin wiilashana waxaan ugu wacnay inay nala arkaan bal xaalkan iyo sida wadankii uu yahay marka dhamaantiin waan soo dhaweynayaa waana ku mahadsantiin ka soo qayb galkiina asayhiin Maryan iyo Anab dhabahantii way noo sheegeen in arintan sababta ku dhalisay marka dareen baa qaaday sida muuqata dareenkaasina wuxuu ku aadan yahay dhibaatooyinkii dhacay oo adinku ee aynu wada aragnay waxay hadalkeeda ku xustay gabdho Xuseen mandhibkiiba soo siiyaday mise social media ama baraha bulshada ayaa qayb ka noqday arintan inay xoogaysato marka doodayna marka baynu gudagali doonaa waa yahay waxay ognahay dhibaatooyinkii dhacay in gabdho Soomaaliyeed dhibaato loo geystay waliba qaarkood ay yaryar yihiin waxa geysanayana waa rag waxaa dhici karta in qaraabo ay yihiin qaarkood ama qof Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed intuu ku dhiirado inuu gabar Soomaaliyeed dhibaato u geysto maxay arrintaasi marka diinta horta marka qabtaa dhibaatooyinkan dhacay oo kale xagga diinta aan ku hormarinaa waxaan siinayaa Sheikh Maxamed Bukhari oo barnaamijka ka qayb qaadanaya raxmatullahi wa barakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مركه هراء وحان شخدر دار منا إلى عبسي ديسا انت اسكدب برنامج كان مانتهي هل كان لغة حد ليو أما عاوي كو سابسان الرمها يدباتوين كتاغن سو كردية أما سو إفبحية لغي سنيو dumarka horta waa wax oo aad iyo aad looga xumaado mana ahan wax hadda nagu cusub laakiin waxa mooda warbaahintii iyo isgaarsiintii markii ay sii faaftay ayaa wixina aan ogaaneyna waxyaalaha jira Ilaahay subhanahu wa ta'ala dhibaato kasta oo jirta wuxuu u sameeyay xal xalkaas markii loo marana wixii ama waa ay yaraadaan ama way dhama way joogsadaan adduunka aan hadda maanta ku noolnahayna waa ay ku dadaalaan qolo kasta ah inay yeeshaan dhibaato kasta sidii ay u wajihi lahaayeen ama ay u face garay lahaayeen tusaale ahaan qofkii qof dila maxay tahay cuquubada uu leeyahay qofkii kufsi geysta cuquubada uu leeyahay qofkii waxaada maxaa xadka ama cuquubada uu leeyahay ma jirto adduunka dawlad aan qaanuun crime-ka la dagaalama aan lahayn ma jirto dawlad kasta oo adduunka ahi waxay sameysatay qaanuun ay ugu tala gashay inay kula dagaalamaan crime-ka dambiyada oo dilka kasoo bilow kufsiga waxyaalaha soo dhaxatooyada dhibaato kasta oo bini'aadamka loo geysto marka dawlad ku qaanuunana ma jirto ama waa jiraan kuwa isku ag laakiin
qolo kasta ay waxay leedahay qaanoon qolo qolo ku caabaysaa ma jirto hadii Mareykanka qaanoon leeyahay Yurub ay qodobo gooni leedahay in Carabtu qaanoono waxa laga yaabo qolo kasta ah inay ku kala duwan yihiin waxyaala fara badan sida ay u wajahaan uquubooyinka la marseenayo qofka dambiilaha ah sida darted islaamkuna wuxuu leeyahay si uu ugu tala galay inuu la dhaqmo qofka dambiilaha ah marka taas macnaheedu waxa weeye dad badan waxa laga yaaba ololayaal badan oo maanta islaamka lagu qaado sida uu ciqaabaadka ugu tala galay inaan iska dhageysano oo leeraado waxaas wax u yihiin waxaas waasaas maahan laakiin aan dhanka kale aan nafiirineyn dawladaha carabta ah ama dawladaha reer galbeedka ama kuwa ashiyaanka ah qol kasta ay qaanuunada ay leeyihiin in hal meel nala ka tusa dhici karta marka horta midda koowaad ay tahay inaan ogaano waxa weeye qaanuunka qolo qolo ku weerari karta ma jirto qolo qolada kala qaanuunkeeda farageli karta ma jirto adduunka tii ilaahayna kulli waa ka sarreysa marka inaan ogaano weeye tan ilaahay inuu yahay xalka ka sarreeya carabta qur-aanku markii uu soo degayey waxay samaysteen waxay lahaa hal ku dhig ay lahaayeen ahaa alqatul anfa lilqatli yacni dilka ayaa dilka kale dilka jooji ogoo qofkii qof dil hadii la dilo asaga ayaa dilka jooji og laakiin ilaahay sidaas ma dhihin si ka qurux badan uu yiri walakum fil qisaasi xayaa ay ilaahay yiri yacni qisaasta qofkii qof dila in la dilo nolola ku sugan macnaha qofka wax dilaya nolol ugu sugantaho wuxuu ka cabsanayaa in la dilo kii la dili lahaayaa nolol ugu sugantaho badbaadaya marka waxaa loogu talagalay in ummaddu ay noolaato maxaa yeelay qofkan wax dilayaahay qof kalu noloshii u diidaya bini aadamka dhan nolosha u diidaya waaye sheekh maxamed waaye dadka soomaalida waxaa la yiraahdaa boqolkiiba boqol waa dad muslimiina oo shareecada islaamka haddana hal madhab haysta oo sunniyiina dhibaatadana waa dhibaato soo jirtay muddo soo jirtay waxaad moodaa mararka qaarkood inayba hadda soo kordhayso waxaa jirta marka dood iyo eedeymo ku aadina culimmada laftigooda ma doonayna u gafno culimmada laakiin waxaa jirta la leeyahay gaabis bay ka yihiin meelaha qaarkood gaar ahaan markay timaado in arrintan baraarujin badan ka sameeyaan masaajidadii ka istaagaan sida dhibaatooyinka qaarkood xoogga loo saaro in arrin ijtimaaciya laga dhigo culimmada qaarkood aysan ka gaabinayaan baa la qaba arrimo kale xoogga saaraan marka intaad ogtahay arrintan maxaa ka jira xaqiiqada la iskama indha tiri karo arrintaas waa jirtaa laakiin waxa ay tahay messajka u dirayo aniga nafteyda iyo culimmada kaleba in arrimahaas aada looga wacyigeliyo bulshada oo qaybtooda laga qaato culimmada aysa dadkii kale oga dheereyn in wixii xumaa dadka looga digo munkarka in la nahiyo la reebo waa waajib midba midku ka sii wan yahayna waa waajib ugu yaraan afka in laga reebo hadda maanta halkii qof oo shiikh oo masjid inta ka istaaga wax sheega hadda adduunkii oo dhan uu kala gaaraya marka arrintaas waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo yacni mas-uuliyad saaran tahay inuu ku dadaalo waan kugu soo laaban doonaa aad baad u mahadsan tahay sheekh maxamed bukhaari waaye professor waasuge saxaafadda muddo ayaad kusoo jirtay dhaqanka soomaalidana waa taqaanaa waa xadgudub aad u ballaaran waa gaboodfal waa waa jahufal baa la yidhahdaa markay timaado in qof loo sheegto xoog weliba marka qaarkood ay dhacdo in loo maro siyaabo safmar oo kale ah iyadoo raalli gabadho aysan ka ahayn ama gabar yaroo saqiir oo kale arrintan ma dhaqanka soomaaliyeed ayaa qayb ka ah inay noqoto mid soo laalaabata ama dhacda dhaqanku dhaqankii hore sidii dhici jirtoo kale mararka qaarkood waxaa jirta dhaqanka soomaaliyeed wax kusoo taxnaa baa jiray oo ahaa in la yidhaahdo mararka qaarkood gabar la kufsaday oo kale ha la yidhahdo okay ha loo guuriyo nin ka mid a raggii kufsaday oo kale ama ninkii kufsaday oo kale marka ma dhibaato dhaqan ba arrintan haddii aad khibradaadii iyo aqoontaadii waayagarnimadaada inoo faahfaahiso maxaan ku sifayn karnaa bismi illaahi raxmaan raxiim marka hore intaan su-aasha ka jawaabin waxaan jeclaan lahaa gabdhihii ama gabdhaha caawa fursadaan siiyey dhammaan inta naga dhagaysa idaacadaha la socon doonto iyo inta fadhido iyo inta meel walba joogta fursadaan dahaabiga ah
aynu caawa halkan horta kow aan ku muujinna marka hore fadhigan nidaamkan forumkan debatekan dad yaroo qurxan weligay waxaan 82 sanaan jooga ka celi io jaq io ka qabay buu orod dhiidka huleelka way war caawo kale sida gaaladiiyo gaaladii baan yidhaahdaa war sida yurubkiio kale caawo noqonay oo ah war fikrad qurxan ay gabdhaha soo jeediyeen oo ah kooxad gudubka jinsiga xareysi ma leeyahay war ma fahmaysan titleka kooxa gudubka waxa weeyaan meel kaga dhicida abusing the gender jinsiga female male waxu doona ha noqdo xaleysi ma leeyahay justifiable ma yahay can we justify it ma ogolaan karnaa ma yeeli karnaa maya awada waxaanu qaadnay tallaabadii ugu wanaagsanayd jaaliyadda London waxaana curtay gurub la yiraahdo gurubka xorriyadda ee aasaaseen labada gabdhood wixii caawa ka dambeeyo intaan su-aasha ka jawaaban waxaan aad idinku adkaynayaa inta halkan fadhido inta ka maqanba fikradda in la promote gareeyo wixii hadda ka dambeeyo inaan qabanaa sanad walbo la faafiya idaacadaha la geliya meel walba codkan uu gaaraa The Voice waa cod weeyaan taa waxaan uga gudbayaa arrinta su-aasha la weydiiyey runtii dhaqan ma aha soomaalidu dhaqan uma leh inay wax kufsato dhaqan uma leh diinna uma leh caadana ma aha waxbaa keenay soomaalidu dhaqan uma leh gabar aad qabtaa gabartu waxa weeye naagtaada weeyaan soomaaligana waa saxayna labada dhacba waana la fafadhiya iska ilaaliya gabadha aad qabto ama naagta aad qabto inaad goysgoyso hilibkeedii aad miis saarto ilmihiiyo meesha caruurtii ooyneyso inaad iskaga tagto dhaqan soomaaliyeed maaha professor wasiga laakiin adoo iga raalliya dhibaatada waxaa geysanaya dad isbaanish maaha portugiisna maahan waa soomaali dad soomaaliyeed nin soomaaliyeed wiil soomaaliyeed ayaa weliba ay dhici karta qaarkood da-aynay weyyihiin baa geysanaya marka soo kuguma diidi karna markaa tiraahdo dhaqan soomaaliyeed maahan kufsigo ma aha dhaqan soomaaliyeed waxaan inaan qeexnaa waa maxay dhaqanka soomaaliyeed waa cilmi weyn anthropology baa la yiraa su-aasha aan ka wada jawaaba dhawaan mayse marka hore waxaan soo wadi marka waa maxay sababta maxaa keenay in wax la kufsado zamankan war waxaan ma kufsan jirnay 28 sano wax ma la kufsan jiray maya waxa kan waxaa keenay in wax la kufsado inaad qof disho inaad qof dhacdo inaad qof eedayso inaad qof cambaarayso waxaa keenaya kow aljahli marka aqoon darada labo waxaa keenaya waxa la yiraahdo dowlad la-aan dowlad la-aan nidaam dowladood meesha heyka la-aan sharaftii baa luntay oo dadkii isdhexyaac bay ku jiraanoo waxaan u baxshay jahawareer dadku ma u baxshay waa kugu soo laabanayaa professor waa siga aad baad u maasan tahay nidaam dowladood ayaa meesha ka maqan waa yahay gabdhaha xaggooda markaan eegayaa gaar ahaan markay timaado in muna axmed cabdullah ee barnaamijka qayb qaadanaysa qaybtan muna gabar baa tahay hooyaa tahay haweenay soomaaliyeed baa tahay dareenkaaga bal inala wadaag marka ay timaado gabar la xoogay la kufsaday la bahdilay tii la dilay waa la dilay laakiin tii nool oo haddana fool xumadaasi dhibkaasi ku jira si kooban bal dadka soomaaliyeed ragga soomaaliyeed dhammaanta ku haddaad la wadaagto bismillaahi raxmaan raxiim horta ani inaa istaagaan jeclahay markaan hadlayo maya way iska fadhiisanayaa maadaama fadhiday marku ma fiicna gabdhaha soo qabanqaabiyey horta gabdhaha yaryarka weliba oo soo suxufiyiinta oo arintan kasoo shaqeeyey iyo dadka marti sharafta oo kasoo ajiibay shirki soo ajiibay codsigii gabdhaha
iyo culimada iyo wax garadka iyo gabdhaha iyo professorka kulligeen waa idin salaamayaa salaanta islaamka ya salaam aleikum after that hadaan ka gudubno wiil walaalkay wax ga fadhiya saleeban waa si gaar ah ku salaamayaa adigana en horta arintu waa jiri jiray waligeed laakiin social media aan jiri jirin markaan xaqiiqda ka hadalno waxa jiray mar hoobalada waa bari ay oran jireen 87 ki meelahaas 86 ki 89 ki ilaa 90 ki lugu dhaleeyay jiray dawladdi marka talinaysay shuftu kaymaha u diray burcad ba kadi madaf fadhida waxay kufsadaan hablaha hadal la socotaan anigu abwaanad baana gabar aqoonyahanada hadana abwaanada baanahay wixii baan la socdaa marka dadkii ku soo aqliyeystay baanahay anigu kaaanki marka gabdhaha waa la kufsan jiray xitaa xamar uu ka dhacay kufsa sidaad la socotaan nin magac dheer kule Soomaaliyo abwaanaha gabadhiisa waati lagu baabiyay oo ogeydeen wax ka hadla iyo wax gabdhaha u dooda miduna ma jirin laakiin hadda social media ayaa yimi nal baa lagu la iska wada fiirsanaya hal misna waa lagu wada fadhiya ee arintan waligeed waa soo jiday laakiin mid baan jirin oo fadeexad ah waxaan jirin gabar laba iyo toban jira ama toban jira oo inta la kufsado sida hadda qisada gobolka mudu ka dhacday galkacyo gabar laba iyo toban jira oo yarahay inta kufsadeen sida la sheegay qaar ba qaraabo gabadha la ahaa gabadhii bay sagaal inta kufsatay oo safka galeen bay haddana nafteedii dileen oo u qoonsadeen nafteedii inta ugama harini maba noolaateen sagaal najaas qof ay kortay markay gabadhii dileen labadii dhagood bay ka gooyeen labadii indhoodna waa ka bixiyeen xubintii taranka waa ka jareen waa gubeen oo meel walba dab iyo sakiin bay makiin ee mindi bay kala dhicin horta anaga wax saasa waligeen mana arag mana maqal mucjisa meeshaas ka dhacday gobolka mudug galgaduudku waa maxkamad lagu saaray waa arkay mid ay dhis qaba sida la sheegayo gabar sideed jir inta fuulay la lahaa reerkoodii 40 arayuhu aabaheed qaatay waxa la labada reer xeer baa u yaala ayadana waa dhacaysi maraykanka midka xaaskiisi inta googooyo miiska saaray la leeyahay lacagteedii iyo dahabkeedii buu qaatay waynu maqlay kulligoodna waa Soomaali marka waxa waa horta dumarka waxa lay Soomaali u tiraadaa ruul bashilalka isku dhig is dhigtaa lagu qala horta dumarku ayaga ragga waxay moodeen horta rag hadda Soomaali waaba ku yar yahay xaqiiqda markaan idin sheego culimada iyo inta wax garadka aroon u gafeynin horta raggii inuu yaraaday baan idin sheegayaa oo sumcadoodi dhulka taalo waayo hooyadii iyo walaashiis mid qarxiya waddankiisi mid guba oo qarxiyo dadkiisi shacabka haalaaya mid gabar yar oo uu dhali karo ama adeer u yahay ama abti u yahay ama walaashiisa sidaa u googooyo inta kufsi ku sameeyo xaraan hoon diinta islaamku shariicada islaamka iyo baybalka iyo dastuurka waddankan aan joogno 18 jir gabadhu ilaa ay gaadho lama hadli karo waa teenager 12 jir bay inta sidaa u galeen bay sidaa u googooyeen anaga hadaanahay dumarka anaga horta shir weyne horta gabdhuhu waa inay isaga baxaan bataatan waxa dawladda iyo siyaasadda ku jira dumarka inay ka baxaan baa halka way anagu farayaa halka way halka soo laabanaynaa okay halka okay waa soo laaban doonaa okay marka anaga waa nalagu tuntay laakiin anagu waxaan bixinaynaa jawaabti gabdhuhu ilaa idin kana tira badan idin kana taya badan idin kana dhaqaale badan anaga waa bixinaynaa feedback baan bixinaynaa aan isaga kindhinayno sida xaqiiqda waa taa aad badan maasan tahay een waxaan jeclahay markan inaan fursad siiyo een dadka kale dooda qaybta ka ah qofku su'aal haduu qabo gacantu taay kara su'aal ayuu soo wadiin kara haduu ra'yi yahay ra'yi buu soo gudbin kara laakiin waxaan jeclahay een intaan u gudbi galita sheekh mustafa inaan wax yar aan fursad siiyo intaan barnaamijka aan bilaabin waxaan ka sheekaysanayna mowduucan oo kale marka aan arin diiniya jirtay oo nala wadaagay marka runtii dareen gaar ah ay leedahay marka waxaan jeclahay inuu inteena halkan fadhida iyo inta kale oo barnaamijka ka daawan doonta televisionka ama baraha bulshada inuu sheekh mustafa nala wadaago bal arintaas diiniga sheekh mustafa soo dhaw
نحن على أمور الدنيا ودين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ومهد سكالي ورنتي وناقن وكل ميي إن كلية وحارنا إن إفتي منه إسلام كقيمي إشرفته ويالي دمرك إن إسلام كقهر دمرك سيدي أهايين إن حالد نوعي كسوغنايين سو بحيتان كي نبي عليه الصلاة والسلام إيسو دريتان كي سي أو إلهي كوست المامي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن دمرك قيمة جارة يونا جارة بتبادة جارة موتاي إن جوابت وها أنت تاس وجبن لك واحد ربعين عن دمرك هل ميت قيمة بدن عن خصوصيه أنا وقتي وكل هران إن شاء الله بل خيسة سؤال لويدي حلي النبي سليمان عليه الصلاة والسلام أو حال يقول دمر هداتين قبل عدو عقل بدن بعيد حكمة بدن وحال يقول دمر هداتين النبي يالما نقطان أو رسوش ما نقطان أو حلي قاس مدح مجرنا مدح تني مدي وحاو نعوب وكير تهين كور هذا اللي عجيب يكون جواب توها أنا جهوي أنا رسول كان هذا بلنا نبي عيسى عليه الصلاة والسلام ما لنا كهوي ولا marka rasuul anaga dalnay dhaaday madaxda anaga dalna wanaagu anaga soo saar marka qofka wuxuu yahay qofka soo saara ayaa ka sii ajeebsan marka dumarka qiimo weyn leeyeen ee islaamkana qiimo weyn u sameeyay xilliga islaamka kor labadooda jirtay laba qayb ay jirtay oo kristanka iyo kufaarta iyo quraashad qaarna waxay ahaayeen maartay kristaan diin kristaanka aaminsanayeen qaarna waxay ahaayeen dad maartay diin dhan aan lahayn oo dadka hadda la yiraahdo atheist ka ahaayeen oo wax diin ay aaminsanayeen maleen marka waxay ku doodayeen dumarka ee qaar waxay ku doodayeen su'aal ahaan kuwa maartay in diinta aan lahayn waxay ku doodayeen in ay maartay ku xuquuq u yihiin xoolaha iyo in ay bini'aadamku xuquuq u yihiin ay ku doodayeen meeshaas ay marayaan islaamka koor kristankana waxay ka doodayeen in maartay dumarka aysan wax xuquuq lahayn ba oo aan la xisaabin ay maartay jiritaankooda in nolosha lagu aasaba oo waa rasuulka la soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo waa ceyb ee la tahay carabta gabar ninkay u dhalatay oo naxay ilaahay suurta naxliga uga hadlayaa ay leeyihiin markay gabar u dhalato qofku uu naxay wajigiisiiba bedelmay dadkiiba ka xishoonaya argagax baa ku dhacay islaamka markuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala nabi maxamed uu soo saaray qisada waxaa jirtay saxaabi kamid oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saaxiibadii asxaab isla jooga baa waxaa ku dhici jirtay arrin cajiiba suu dadka ula jooga sidaan oo kale buu dhacayaa uu suuxayaa umur bedelmaya marka markii dambe saxaabadu baa arrinka la yaabtay way weydiyeen uma jawaabayo markii dambe rasuulkay u tageen sallallahu calayhi wasallam oo ay u sheegeen walaalkood xaaladu ku sugan yahay waxay ku yidhaahdeen hebel markuu nala joogo sidii uu wanaagsan yahay buu mar dhulka ku dhacayaa oo umur bedelmaya uu suuxayaa rasuulka uu yiri sallallahu calayhi wasallam oo ka waraystay waxaa sidaa u gala oo maaragtay miirkiisu u bedelmo si loo caawiyo ama maaragtay loogu duceeyo saxaabigii wuxuu yiri rasuulullah cidka lama sheer garan lahayn ama lama wadaagi lahayn laakiin adiga waan kuu sheegayaa intaan adiga lagu soo saarin ka hor oon diinta islaamka noo imaan ka hor baa gabar aan dhalay baa nolosha ku aasay buu dhahay waxaa jirtay yuri gabar aan dhalay oo maarkaa iyadoo ilmo aan ka haystay markay ii dhalatay hooyadeed baa waxay iga codsatay dhaa inaanan ka aasin oo aad bay u jeclayd ha iga aasin bay tiri laakiin tolka waa mushkilada tolka uu leeyahay maanta waxaa hadda annagana dhibaatay mararka qaar waa tolka hadda meelaha aan joogno waad aragta waxaa laga yaabaa gabadha wiilkiis qabo marka hore qaaraan loo soo doonto laakiin markay isfuraan ilmuhooda aan laga dawamaa ninka aan la dhimiyo gabadhaada ilmaha ilaasho oo lagu ilmiyo mararka qaar qabiilka khasaare kuu keena haddii qabyaalad lagugu isticmaalayo cid kaleaad u danaynaysa adaa taada dayacay marka tolki waxay ugu leeyihiin buuri aas gabadhuba ceeb kuu keenaysa oo uur iyo dhibaato iyo fadeexay kuu keenaysa aas oo sumcadoona ilaalay sidiisa ugu joogay mar walbana gabadhaydii iyo hooyadeedii aan isku fiirinay gabadhii baa soo yara weynaatay buu dhahay xilli ay habasho caqli yara yeelatay bay gaartay markii dambe habeenkii dambe nafta waxay igu sheekaysuu yidhi waata ilaahay uu leeyay inna nafsa la'amaaratun bisuu'in ilaa maa raxima rabbii nafta dadka dulinina iyo maal khaldan bay ku tilmaamaysdaada ka adkaan afarta cadow islaamku noo tilmaamay ka mid tahay nafta waxay ugu dhiirigelisay waranaha midaan iska aaso si aysan maart ii fadeexayn berri oo aysan ceeb iigu soo jidaan iyo qabiilkaygaba habeenkii dambe go-aan baan gaaray buu dhahay hooyadeed baa suuxii la hadlay buu dhahay in gabadhaan madaxa loo daboo loo diyaariyo si aan usoo aaso nolosha ugu soo aaso gabadhii bay diyaaris u bilowday buu dhahay
أنت هؤلاء أبي عروتو جعشة أنت جبرد يوم مرة حوصة مانس اللي أنت كاي مانس بجبرد أنت إذا قويسي جبرد يوم مرة بتين أو شئت أضيع أنا وركيس دي تبربت وجود بين جبرد ولا دياري ويهودي أنت وسيو ذكركيس يكون عيار إسا الله أبيه وجعشة غير كذا يكون عيار إسا بقوله لكن هؤلاء بهذا العجيب أضيع كتري مركو جبرد كيودي سيناس أنت أوفرس يو سكر كبقيس جبرد أنا جعل ويقول لها سوجي سوجك يو لا تضيع أمانة لا تضيع أماناتك أمانة لها ضيع بيقول لها سوجك يو إلا وحن أمانة لها ضيع مو مقلين بقن كي عائل خاب كبرنايد إجهل يبا كتنبلي قبل والله وضي إنت مسيح وضي قبل وحبو دابيد إنو عيار سنة مال ونكسن وضي قبل كي بركي لابد وضي هذا الكويد يتبع قبل يكسو دعي أي حقيقة إن لا آسيو ويقول لي سوحي تري يا أبي لا تضيع أمانة لا تضيع أمانة أبو هاي ضيعن هاي ضيعن وحانا هاي أمانة هاي ضيعن قبل يسيدي بيو نلاشكو آسي مروا البوح والذاتك كل أجره هذا الكاس أمانة هذا يعب أقصد عذابه يا رسول الله رسولك أدعي هذا البكوي رسولك صلى الله عليه وسلم وهو هذه قفلة عقابة وأولادنا وأولادنا خلق إسلام كقهر أقرى أبدا كود لله رسولك صلى الله عليه وسلم لكن من عاد إسلام كحكمة قفك ديو إسلام كصوغ وهو إسلام كقهر وعافس مركا دمر كإسلام كقيمة بدن بقوي علي أننا هاي ونويهين كلمة هاي أنا أقفل عن لقد والبا ماذرلان إنجليسكا عربي وأم أمد ونبا الهوزقري هاي وهيرجي إلهي سبحانه وتعالى دمر كنوب الباديو صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الشيخ مصطفى آذي عاد بدو معسن ماشا أبها سيد باتدس وكدريمي وحن فيليا إن رق الصوماليات باتدس كل جيستي قبر صوماليات وولا شيسا إن حتى قاركود السيدة الشيكتي أن ديانا الشيكتي أيدع كرتبة إني قرابي يهم ب إنه دريمة يا مركان نكاسي نكاس أباه ميدو دريمة يا وكله إن الركبة دريمة يان يسوى قبر صومالي رالك أهين وحق تكون مقوني نجيرك يدي متقنا وسدو دورك يلي ومركا وحنا في ليا تاسنا إن نقدون عشرة عدو فلان ويا ويا وحنجعلها ويا salaad dhore ee wariye ka tirsan telefishinka Somali Cable runtii habeenkan caaw waxa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan loogu talagalay in dood wadaag laga sameeyo dhibaatooyinka haysta haweenka Soomaaliyeed ee runtii waxaan rabaa su'aashaad ugu horeysay in aan ka jawaabo marba inaan ku sii fogaado in arinta kufsiga haweenka Soomaaliyeed waligeed way jirtay in maadaama ay haatan caalamku ku soo batay technology-ga waxaa la fudud in gabadha la kufsado durbadiba hawada la soo galiyo taas ayaa waxa ay keenaysaa in aan haatan aan ogaano laakiin waa ay jirtay aniga oo yar ayaa maqli jiray in dawlad ba jirtay xilligaasi wax sidaasi laga ma qaban jirin marka tan haatan aan ku darsanay waxa ay tahay sida uu sheekhu u sheegay hooyadu waa laf dhabarka nolosha isla markaasina mar waliba qofka uu xasuustaa wanaag hooyada laakiin waxa sharaf dara ah hadaan nahay ragga Soomaaliyeed in aan runtii qaladaad badan aan sameeyno isla markaasina dhahan ka xirno mararka qaar kood waxaan maqlaa rag wasiir ah ama xilbanaan dawladda kamida oo gabdho 16 years old qaba runtii magaalada London ayay ugu soo boqdan arimaha soo kale waa arimo qaldan diinta way dhigaysaa laakiin si gabar aad u jin yar runtii sidaad la socotaan hadii nin aniga oo kale lagu daro waa runtii waxa aad u adag marka arintan kufsiga waxaan filayaa in dad badan oo programka habeenkan caawiga la qayb qaadanay in ay noqoto mid si socota si loo badbaadiyo sharafta iyo wanaaga gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed aad baad u mahadsantiin way ayga waxa la yiraahdaa Xuseen Maxamed Xasan waxaan ahay Somali diaspora first chairman koodi waxa caawa sharaf iyo bogaadin iyo inaan kala soo qayb galo xafladan munaasabadan taariikhiga ah oo looga hadlayo arinta 8 Maarso oo ah maalintii international ka haweenka adduunyada dhan looga dabaaldegayo oo maanta ay ku beegan tahay doodana ay la soo kulantay sharaf bay noo tahay waxa kale oo aan jeclahay in aan halkan caawa ka cadeeyo oo aan sheego waxaad arkaysaan wax la yiraahdo kufsi waxaad arkaysaan wax la yiraahdo burbur dal waxaad arkaysaan mental health issue
waxaas oo dhan waxa wata oo ay base-ka ku hayaan waa dowlad la'aanta ina haysa ee 72 sanadood uu dalkeenu burbursan yahay. Marka haddii dalkaagu burbursan yahay oo u baahan yahay inaad dhisto, waxaa kugu soo baxaya mustamicii oo si kale u fikiraya, dadkii oo aanay dadkii aad taqaanay aanay ahayn, dhirtii oo la googoynayo, waddankeenii oo la baaba'aya. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dagaalada joogtada ah iyo qaraxa iyo dilka iyo dhaca iyo education la'aanta, waxaasoo dhan waxay keenayaan dhibaatooyin. Marka anigu doodayda soo qaadanaya, waxa aan bulshada Soomaaliyeed ee caaway daawanaysa aan ku buurinayaa in wacyigelin buuxda la siiyo haweenka, in mar walbana haweenka aynu siino mudnaanta koowaad, in aynu haweenka Soomaaliyeed halkan imkintan joogno 100 program baan u sameynaa anagu as jahliyad ahaan. Wuxuu siiyey xog aad u fiican waayahay gabadhaasaan siinaya haatan. Xasan Cabdo Qaale Beerulo, gudoomiyaha haweenka jahliyada Soomaaliyeed ee UK. Horta waxaan u hambalyeynayaa 8 Maarso. Runtii 8 Maarso waa maalintii noola astay hadaan nahay haween weynaha Soomaaliyeed iyo haween weynaha adduunkaba, qaasatan haweenka Soomaaliyeed. Sanad guuro waxaan leenahay markaan ka soo gudbo oo tacadiga u soo noqdo. Runtii tacadigan kufsigan foosha xun leh muddo badan oo na daashaday, annagoona dhalanin iyo intii naga horreysay qaarkood dhalanin ayuu kufsigan jiray. Kufsigaana waxa waaye mar walba maalinta ka dambeysa aad buu isku soo tarayaa. Waxaana xoojinayo inuu kufsigan maalinta ka dambeyso oo xoogeysto. Waxa waaye markuu ninka falka uu sameeyo, haddii inta la qabto mudanka uu leeyahay la marsiin lahaa oo sharciga la waafaji lahaa oo shareecada Islaamka wixii ka qabta la waafaji lahay, kufsiga uu joogsan lahay. Kufsiga waxa waaye wuxuu u xoogeystay nin maanta markuu wax kufsado oo gabar dambareeyo oo sharafteeda ku ciyaaro oo cisadeeda ku ciyaaro, qabiil baa daba socda. Waxa kale xoojinayo oday baa xoojinayo. Waxa waaye qalad waaye odayga ninkaas dilaaga ah oo gabadha jihoradeeda iyo sharafteeda ku ciyaaray oo inuu rabo 2 riyaad iyo lacag qiimo aan lahayn inuu gabadhii sulcadeedii inta lagu tunto oo ninkaas dilaaga ah oo falka foosha sameeyey odayga daba socdo, haddii shareecada la marsiin lahay oo ninkaas dilaaga ah tiirka lagu xiri lahay, nin alla ninkii daba socdana tiirka lagu xiri lahay, tacadigan foosha xun leh wuu naga hari lahaa. Runtii waxaan nagdilayo, waxa xuquuqdeenu ku tumanayo waa inan rageed. Annaga waxaan leenahay kufsigan aad buu dalka Soomaali ugu xoogeystay gabdhii Soomaaliyeed maalin walba indhaha inaga rido oo dhiiggooda la daadiyo oo haddana la sii dambareeyo jawaradoodii dhulka aan dhamaysta baliis, sababta fursadda caawa gabdhaha Soomaaliyeed si kasta inuga hadlaan xaq bay u leeyihiin. 8 Maarso annaga iskale waa maalinteenii, dhib walboon qabnaa waa ka hadlaynaa. Waan diinay rag inuu annaga joogsada la yiraahdo inaan rageed maanta oo intan ooynayno weerka guduudloo noo xiran, waxaana badan waa inaan rageed caawa hawshaan marti uu ka yahay. Waxaan leeyahay arrinkan kufsiga culimuudiinka dowladda federaalka, dhallinyarada, haweenka, intaba waa in garabka laysgashtaa oo meel loogu soo wada jeestaa in dhibkaan laga baxa dil rabo. Waxaana leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ilaa iyo waagi aswal xiriirka la doonay ayay dahabkooda iyo hantidooda ay furaayeen dagaalkii 28 sano dalkan ka dhacay. Hooyo Soomaaliyeed oo shaah karinayso oo dhar dhaqayso oo yaanyo gabayso ayaa samad ka bixisay. Waxaan leeyahay karaamada cisada aan lahayn Ilaahay quraankiisana waa ku sheegay, adigana waa baalmarsantin in rag wadaatiin xaqa iyo talada iyo tawfiiq Allah ni waafajiyo. Wabillahi tawfiiq. Dhibaatada dhacday waa laga warqabaa, meelaha ka dhacayna waa laga warqabaa. Waxaan kula jecelnahay markaa inaynu goordho u gudagali doona markaa halka hadii aan lahayd waaye. Ragga ayaa aad badan la saaraya oo la leeyahay waxa dhici karta in qofkii la sii daayo oo kale oo la fasaxo kale. Marka waxaan jecelnahay ragga in la maqlo war eedaasi waaye. Kuwa ilaaleegaba way istaagaan baan umalaynaya, daawana way suuman garanaya. Waalaikum asalaam. Arrintu
ما ها هرت عارين سهلين وحنا وواح مددر سو السعودي مركز الصومالي الله يجو أما الدولة هي علته أما إن علي الدولة دي هلين هنقول أنت أنتري كفس قام يلا بدن بلقى عبسني والله يسكو عم بارين تري ما ها إن قبل لقى على الله ثامن أيه way jirtaa in meel walba ka dhacda way la dhici jirtay wax imka cusub ma aha laakiin hadda marxalada ay marayso horey uma jirin to aynu horey u aragnayna ma war qofku dambi uu galaya laakiin dambigi maxkamaddu waa in booliska gacanta laga saaraa waa in maxkamad la saaraa maxkamada jira leeyna yiri maxkamadu waxba ma qabanayo qabiyalad baa ka xukunnaat رضو إلهي إن جو أبوري وداود يسي أن لا أنا هاي وإلا ما أنت أن ود ولد لا أنا هاي ود ولد أن هاي سنار قود وهاي سجع لسان إلا ما أنت لا هاي نهاي أن هاي ستة وحاسد أن وجد وو بلا هاي إن نسوي دينويا إن دجال كشباب لقول جرا دجال ك كوف صدياش اللي قولي جرا يكشباب اللي قولي جرا مثل لقى دقوي وصل له وضع إيهو صل له وضع قيمة إيهو لا بد من دجال حالي صل له وضع قادوي ما ها وعاركيني وي وكوين دلعي وكو الله دلعي كمان مارنو نعمنا مارمان. علي بابا حسن تاي سؤال مش كوجير توحي عن قالي هذا الكذا نو سوحي جنة نوحي شكتي إن مركي أي دعوة دبات إنتي اللي سكوي مع ذا رج أضيالة أي نيكي كذيعان دمبيل آن كذيعان واي فصحان أو كله أما حق قبائل أما حق نقل الله حلي هذا ونن أضيالات هاي رج أضيالش وارنتاسي samayna iyo kale caawa hadii ay telefishinka ka daawadaan ama qalab korbaanta sida kale ay kaaga arkaan maxay tahay fariintaadu fariintaydu waxa weeye odaygu wuxuu lahaan jiray ixtiraam buu lahaan jiray qiyam buu lahaan jiray si wanaagsan buu wax xakimi jiray odayga maanta ma uu adduunyadu way burburtay sidii hore ma aha oday ma hayno suldaan ma hayno waa magac boqor ma hayno waa magac waxeenoo dhali waa magac wiyaal war muwaadiniin bay ma hayn dalkan u dhinta dadka u dhinta is ixtiraama sharci iyo xeer lagu kala dambeeyeen la hayn maanta xeerkii kama jira dalkii sharcigii kama jira wixii oo dhan maxaa isku fuuqsaday anuu waxan oran lahaa marka hore warbal hadib hal isugu noqdo damiirkii ummada Soomaaliyeed ee lumay hal soo nooleeyay ma maasantaa Cali aad baad u maasantahay waa kokoba fadlan ma maasantaa Cali wadana hooyooyin wada ciilan marka anoo fursada uga faa'iideysanay waxaan rabaa horta inaan u tacsiyeeyo wasiirkii naga geeriyooday Cabdiraxmaan Xoos Jibriil إنا لله وإنا إليه راجعون فملذي سي أهلذو كتغن إلهي صبر إيمان هكسي ووحوها وزير رنتي آد وشق بذن ونددال بذن آدن أقرب استاغ حقوق ذات مركة ضد بذن باكو ماجي جري فملستها إيوست ناسكو كليمت لكن وحوها ننك كليا ضد مركة آد أقرب استاغ عدالة ودن راديا هدي آد وضح سوستان دعددان وكالي مرأي دعدي meelah qaar ay ka dhacday waliba wil familkiisa oo ku jira wuxuu u raadinayaa cadaalad inuu soo istaajiyo cidna isan u heelin marka waxaan leeyahay ilaahay jannadiisa ha geeyo raxmadiisana muxuu ahaa ku irsaaqo hadii aan ku soo noqdo mowduuca aan ka hadlayno maanta dhacdada horta ilaahay u naxariista gabadha yar Aisha ilaahay nasabar iyo iimaan ka sii familkeeda aad bay horta dad badan u taabatay waxaan keenaysaa umaleynaya da'da ay jirto iyo sida loo muxuu ahaa loo emphasize gareeyay meel aan joogno maqaaxi oo isbuuc ka hor waxa hadlaya adeer Israa'il noqoto saala aan ka dhigtay da'diisa la eeg amal wuxuu lahaa barigan inaga joognay dalka saamay ahayn baasho dadumarku waa la xoog jiray laakiin xaal ma bixin jirne te marka dadkii waayna ee bariga jiray haday aqbaleen I mean wixii hadii noom laga dhiga ama caadi ay noqoto ay aaminsan yihiin way dhici jirtaa waana la daaweyn jiray de
hadii caadi laga dhigay I don't understand waxa dhalinyaradu marka qaar marka loo maagay because awyaashi ba soo sameen jireen kuwi ka sii horeeya soo sameen jireen and they know waxa markay sameeyaan in maaragta xoolo la bixin jiray so dhaqankaas hadii odayaasha sidii muxuu ahaay raali noqo dadka waaweynka ah ee soo sameeyay wali nool jooga inay istaagaan aqbalaan yes we did it muxuu ahaay hold the hands up qalad ba ahayd jahliga inoo geeyay cilmi darada inoo geysay ta meelaha qaar caadi bay ka ahayd anoon magacaabaynin muxuu ahayd gobol ama degmo in muxuu ahaay af soomaaligana raali noqdo xoogaa soomaali xun waaye laakiin no it's like the word istimcaalan hebel baa itaba guray like accepting the thing haddana la dhahayo because it was part of the norm of certain people way aqbaleen marka hadda dhalinyaradu waxa ma laga celin kara haddii dadkii waaweynaa dhahaya weligeed baa la sameyn jira haddayan ka istaagin waxba laga qabanin yes dowladu waxa ma tari karto waxa wax tari karo waxay tahay dadka inay istaagaan hooyooyinkana istaagaan hooyooyinkana mid ay ku qaldayna waxa jirto iyada gabadheeda haddana lagu sameyn she doesn't really care the other people ka soo noqo Soomaaliya inta aan joogno ku dhacda gabdhaha Soomaaliyeed we are in a western country law and order ba jira hadana gabdhaha Soomaalida waa easy target gabdha ah hadii xateeti ugu roona justice raadinaysana hooyadii baabo dhahayso maad waalans na maana la dhahay gabadheedii baa xul xogay maana la oranayaa meel hebel baa lagu soo xogay naabal ku daftay iska ama soo orodo muxuu stress isaga soo bixi holiday annaga marka inaan wax qabano oo hadalna ay tahay waalidiinta dad Soomaaliyeena way ka duwan tahay meel walba ka dhacda laakiin dadka Soomaali jooga inaan la afduubin ma maasanta dacay professor wasiga baasiin doona markaan een warbaahintu qayb ayay ka qaadan kartaa wacyi gelinta waa hadda sababta hadda caaw halkaan u sameeyneyno laakiin haddana waxaa laga yaabaa in aan la isweydiin anshaxa saxaafadda oo kale mararka qaar kood oo kale ay dhacdo in een qof ay dhacdo qof een dhibaato loo geystay oo kale hadda wadankan aan joogno kale shuruuc ka jirta sidaan la socono barnaamijkan waa dood cilmiyeed marka waxaan jecelnahay xataa inay ka faa'iideystaan dad badan oo xitaa laga yaabo in saxaafadda ku jiraan ama ay iska sameeyaan oo kale waxyaalo qalad oo kale waxaa ka mid ah anoo professor waa suga siinaya macdaba dhinac warbaahintan uu qayb ka yahay si fiican uu aqoon badan u leeyahay khibrad badan u leeyahay waxaa dhacda qof dhibaato loo geystay ama da'yar ha noqdo ama gabar kale ha noqoto in haddana miidiya lasoo bandhigo oo kale oo sawiradoodii lasoo bandhigo wadankan oo kale hadda markaynu ka warqabno shuruucda saxaafadda waxaa ka mid ah in qofka victimka ama qofka dhibaatada ay soo gaartay oo kale in la qariyo ilaa iyo xad la qariyo ilaa qofku isagu uu raalli ka yahay uu yiraahdo aniga waxaan diyaar u ahay arrintaas in la sameeyo waa qodob qodobka labaadna waxa weeyaan xitaa waalidka lama sheego sidaan la socon hadda maantay waxaan filayaa dhowr ilaa tan sano miyaa 8 sano qof baa lagu xukumay gabar la sheegay in gabadheeda ay gudday oo kale waxaa wadankii u dhaltay un baa la sheegay Uganda ilaa iyo warbaahinta oo dhan waxaa la diiday qofka in la sheego magaciisa haddii ay dhacdo in gabar la kufsado ama wiil dhibaato ku dhacdo da'yar xitaa waalidku waa la qariyaa si dhibaatadaasi usoo gaarin waxaanu meelaha qaarkood ka dhacdo kale hadda wadanka Vietnam oo kale ayaa waxaa laga sameynaya barnaamij ku saabsanaa haweenka gabdhahooda iibiya rag baa taga xagga dalxiis bay u tagaan gabdhahoodii bay markaa waxay geeyaan raggaas u geeyaan hooyooyinka marka investigation lagu sameeyay baaritaan baa lagu sameeyay barnaamijka markii baaritaanka lagu sameeyay waxaa la qariyay hooyooyinka wajigooda waa la qariyay sababta loo qarinay waxay ahayd gabdhaha inaysan mustaqbal dambe ku yaalan marka warbaahinta soomaalida marka doorkeena waxaan rabnaa anigu saxafi baan ahay warbaahin baan ka shaqeeyaa saxafi baan warbaahin dhowr sano ku soo jiray laakiin hadana dhaliil baan leenahay marka qayb waxdeen wax saxayna waxa loo baahan inaan cid walba fiirino odayaashii waa la sheegay dhibkoodii caali waxay xustay haweenkii bay xitaa karbaashta waxay tiri hooyooyinka qaarkood way qarsan waxay yiraahdaan hedhega amus yaani yaa la ogaanay gabadheedii baa la kufsaday
يعني بهاش ملك استجلسه شيخ بخاري علماء دي وين طابنا وحنا علماء دي لفتيجوا المساجد دي يهوش اللوبة هنا ما كسم يعني مركب أربعين تشريف من نقان كرت لفتيجوا ده محل اللوبة هي بروفيسور واسوق أرنتها بسم الله الرحمن الرحيم أربعين توحى وحين وحى هوجا هوجا أربعين ت هوجا وحاليرا نرك نقان كاليرا نرك أربعين تدرك هيدو وورك ويان إذا عدول بجورنال والبو ورك ورك أقوحي سحب بدن هدوية هدد لعوني حتى كاسو سو ساريا هسوقنا وحي كتر تميان مو فيورس تتفرب بدن إني جورنال كاقتان إني إذا عدد داوضان وحسمينيا داد قف انتو نفتك العيسو من سويرنيا ورباهينتو رنتي مرك الله هاد ليو يعني ورباهينتو وكوفا الشلانتي كهورتاق أرماها بالشدات الصومالية كصعدة إن يعني كنقدان يعني دحدحات إن يعني أهيليان هيكل كي دولة نماذج سعيلين تهدو إن أهيليان وقوة دعان أنا وحن بني دمشقين ورباهين توحن قبائل أرنتا إن وحي حد كدم بيو إن علوم هذا جعل لصيو علوم هذا لافظ ذي برنامج لصيو أو لقى هذا كفسيه وحكلن سوت جدين له قبل قبلين لما قارن يا أي شيء كره قطب كقصاب سن كفسيه إيه حير كصومالية الكافر ديو meelaha qaar koodna waxa la yiraahdaa hadaysan saxaafadu jirin waxyaalaha ma loo ogaadeenba oo inay barnaamij u soo baxaan taasina waxa la yiraahdaa dhinac kale waxa kan waxay noqon kartaa positive ka noqon kartaa laakiin waxay u baahan tahay in wacyigelinteenu aynu qayb ka seeno inay sidaas oo kale qayb qaataan gaar ahaan markay timaado ilaalinta qofka sharaftiisa iyo shakhsiyadiisa gaarka ah taa inaan xog saarno baa muhiim marka goor dhan soo gabagabeyn doona barnaamijka waxaan gali doona marka halka anoo soo koobayna wax iibaan doona fanaaniin waxa nagu soo biirtay Soomaaliyeed oo caan ah waa Hawakin waa Lucky Haji Wais iyo Wali Farax Kaftan aad baan idin salaamayaa dhamaantiin soo dhawaada I think laftigeena markaan u soo jeesanaya mikrofoonka daa ugu dhaweeyso madanaad oo raaliya waya waad heestan albuna soo saartan laakiin ma ka qiirootaan waayigeli ma samaysan maxaad qabataan dhibaatooyinkii dhacay hadda ugu dambeeyay oo kale maxaad samayseen oo aan murtidiini aad dadku ay dhageystaan taageerayaal badan baa leedihiin waa leen soo istaaga dhagtaal idin raariciya indhaha soo jiidataan laakiin maxaad qabateen laakiin waan ka hormaray mudanayaal imar weyn aad baan ugu faraxsanahay caawa kasoo qayb galkan aan kasoo qayb galay horta hadaan dumarnahay Mawlid Xaji Cabdi waxa salaamaya markuu ugu horeeyso hadaan u soo laabto su'aashaada intaan u dhaadhicin hadaan dumarnay anagu maalinta 8 Maarso aad bay nagu weyn tahay caawa anagu maanan iimaanin as a fanaan ahaan inaan heesno laakiin maalintaasi oo nagu weyn ayaan u soo qalb qaadanay inaan raga garbaashno sibo walba ha noqoto marka waxa weeye horta dumarka waa dhiban yihiin mar walba haddii banaadaan ee anagu hadii la yiraahdo suugaan haday noqoto in wacyi gelin haday suugaan noqoto hadii af ay noqoto intaba horta anagu waanu ku caawinaa maxay yeelay waxaan u taaganahayba waa inaan shacabka iyagana inaan wax u sheegno ragga ka si qaar dadna way fiicayeen shanta farad ilaahay ma simin ragna way fiicayeen ragna ma fiicno kuwa aanan fiicneen baan waxaan isku daynaa inaan de wax u sheegno taas macnaheedu waxay tahay gabdhaha haweenka Soomaaliyeed inta badan waa dhiban yihiin haddii banaadaan ee ragga qaar waa dareemaan dibka iyaga laakiin ragga qaarne taa dumar baa tahay naga aamoon baa la yiraahdaa marka macquul noqon maysa gabdhaha meel walba ay joogan haday qurban noqoto haday noqoto in wadankii oo Soomaaliyaan ka wada imaanon ka soo haajirnay intaba wax weey dibka anagu waan wada hayaa waxaad arkaysaa gabar halkan joogto oo ninkii uu dhibaato ugu hayay inagu qurbada anagu joogno oo misna maxaan ku raahdaa oo aan dhahnaa dabcan shalay iyo maanta anagu inta badan gabdhaha waxay iska dhaadhiciyaan kolay inkastoo anigu fikirkayga aan la qabin in ninka haduu wax yar uu kugu sameeyo qurbaha inta joogtid dabcadiisa bananaa loo dhigaa laakiin anigu kalake ahaan ma aaminsani laakiin dhibaatadaasi dhibkaasi ciilkaasi ragga iyaga dumarka baday
maxay la hadii uu Soomaaliya ugu soo abiidin jiray soo dili jiray arurta hadii de rag iyo dumar waxa weey calafku waa dhamaan kara waa la kala tagi kara markii aad kala tagtaan ilmihi wuxuu ku leeyahay igu soo wareeji misa ilmahaaga hayso wax aan kugu siinayo ma jirto laakiin halkan sheenadan gaala nool heeliya anaga gaalkiiba wuxuu nayarday ilmahaaga hayso waxaan kugu siinayaa in gunay yar aad ku noolaato arurta ay ku noolaadaan marka waxa weeye ciilkii aan qabnay xooga waxa weeye waa inta ciil isciilkan bisay ninka banaanka ay u tuureysa marka in dumarka hadii aan la hadlo mar walba horta ilmahaaga aabahood way wanaagsan tahay in wax kasta uu yahay horta in aad xooga u samirta laakiin samirka markuu dhamaado waxba lagama gaari karo waa waxba lagama qaban karo ragga dumarku inta badan qarkood 189 baan oran karaa waxa weeye waa wada fiican yihiin ma oranayo 10 baa fiican 10 inta kale waxa weeye Allah aruursho marka in waxaan ula jeedaa dumarkii waxa weeye iyaga la dhibaya iyagii baa soo shaqeynayo haddii Soomaaliya noqoto xitaa iyo inta waa isku mid ninkii halkan joogta haba sheegi waa baa hoof gurigii uu fadhiya wuu baxayaa magaaladu aadayaa gabadhii baa soo shaqeynaysa keerbay ka soo shaqeynaysa misna wuxuu sii raadinayaa inuu naag la guursado inuu maxan ku raahdaa uu in marfishiyada inuu fariisto hadhowna wuxuu u keenayaa gunuur iyo dhibaato iyo dhibaato badan marka dumarka mar walba banaan iyo gudaba waa ku dhiban yihiin hadaan u soo dhaadhaco dhinaca kufsiga aa waxa anagana danqinayo oo aan la soo istaagnay waxay tahay Soomaaliya meel walba Soomaaliya waa ee Soomaaliya inkastoo aniga Soomaaliya in gaar ahaan xamar na aan ka imi Puntland aan ka imi labadaba marka ma kala qaadayo meel walba Soomaali hadda inkastoo diirada ay saaran tahay gabadh yareed oo Allah u naxariisto miskiinta caasha yar inkastoo ay u dambeyso Soomaali waa ku dhiban yihiin gabadh yar yara iyo maxan ku raahdaa iyo ku waweynaaba kufsiga kun jir baynu leenahay ragow kufsiga naga daaya Ilaah baan idin ku dhaarinayay ku waweynaa wala kufsanaya kuwa yar yara hadda mucjisada taagan waxba tahayba laba jir ba hadda la sheegaya war ninka damirkiisa haduu xaq u aaday hooyo way kula dhalatay oo way ku dhashay oo way ku dhaxday oo waa dhashay intaas oo dhan waa dumar dumarka haday qaldantahay xataa war gabadhu feertaada qalloocan baa laga abuuray oo waa qof maxan ku raada konton leey muxuu ilaahay 100 adigu kaaga dhigay wuxuu kaaga dhigay in aad samir yeelato laakiin hadii maalin bay ishu kaansatay tii weynadna waxa lagu kufsanaya maalin bay ishu kaansatay dadna min kale iga aadamis calafkiiba ishaleeli waaye dad waxa weeye atrishadaasi waxa la raadinaya sidii loo soo mishimi lahaa oo wax yar oo meel loo afduban lahaa mise daroogo wax lagu dari lahaa marka ragow kufsiga naga daaya dumarka way idin la dhaseen waa idin dhaleen waa idin dhixeen oo waa dhaseen anagu waa dhibanahay dibka inaga daaya 2002 baan qaaday Cabdi Qaadir Cali Ciigaal Allahu naxariiste ayaan ii sameeyay 8 Maarso heesa waa ka qaaday kufsiga waa ka qaaday curyaaminta waa ka qaaday gudniinka waa ka qaaday intaasna Cabdi Qaadir Cali Ciigaal Allahu naxariiste ba ii dhiibay oo shalay darad anigu kumaanan bilaabin adaa marqaati ka fanka waxaan ka soo bilaabay in Puntland gaar ahaan gal kacyaan anigu fankiga aan ka soo bilaabay kufsigaasne heestaasi waa soo cusbaynaysiinaya waana soo qaadaya waana daawan doontaan haduu Allah idmo laakiin hadda ma ii diyaarsana waxaan rabaa in yar oo tix ah oo 8 Maarso qusaysa inaan marka aan heesahaygi inaan ku sheego qudur iyo layaab Qudriyo layabe waxan qaadan wayne wa kursi joogta la qadarin haweenko qab aan wax tarayn qabaan habboonayn qaybtay lahaayeen ay iska qaata noqoto ragga uu ka qadiyay qaybtay lahaayeen ma wax dumarku qaata ma qabta haweenka dumarku qaadan karaa qarumaha adduunyadu qoombaan kanahay jira oo weliba qaliya qursiga gunnima neceb inta saaydin ku filan way aad oo maasantihiin hadlayaan wala dhaarsan dhamaan de oo dumarka ha loo naxo oo ha loo naxariisto oo waxaan ku iri sidii hore u sheegtay fanaanadeena waa haboonta in dhinac fiican la wada fiiriyo anaga dumar hadaan nahay
halkan dumarkii ayaan ka xisaabsanahay maadaama aan fanaaniin nahay waxaan u imaanay qiiro iyo waxaan ku yiri xanuunka dumarka Soomaaliyeed inaan la qaybsanayno anaga sanadkan horta noogumaba jirto ba sanadkan waanu la baabi'iyay gabdhihii yaryaraa wixii waaweynaa gabdhihii hadda gabadhii Mareykan lagu dilo kale oo odageedii dilo waa nin waxa dilo gabadhan waa dumar gabadhii caasheer oo korintoodo iyadana kaalgacayo deerag familkeed iyo walaalay ka dhiganeysay ay aamintay oo la aaminsanaa ay farxumeeyeen ay dileen hadana dil waa wax taariikh ah waligeena soo marin oo maanta nooko ay gabar la xoogay oo hadana dil loogu daray oo si xun waliba iyo silc loo sii dilay taasna anaga waa waxaana keenay ay ka mid tahay sida gabadhii kaleentooda iyadana kaalgacayo oo lagu farxumeeyay ee 9 jirka ahayd dhamaan dumarka la farxumeeyay oo dhan anaga oo markaas u damqaneena ayaan u iimaanay halkan inaan la qaybsano xanuunka marka sidaas awgeed waxaan leenahay dumarkeena hala dhowro inaan rogo waa idin dhalnay waana waa idin dhaxnay waana dhasheen waxaan ku iri waalid baa idinahay eedo habar yar ayeeyo dhinac walba idinka soo galnay daayid anigu waa yah farax sado horta hambali aan leeyahay dhamaan dumarka Soomaaliyeed ummada muslimiinta oo dhan teeda labaad maanta oo dhan intii la hadlayo waxa laga hadlayaa kufsi oo kaliya dumarkana dhibaatada haysato kaliya kuma koobna kufsi gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed gudniin xuna jiro guur qasaba jiro soo marka maanta oo dhan ma aha leetiisha la dhacda in laga wada hadlo wax walba oo dumarka ku saabsan oo dhibaato u ah in laga hadlo way haboon tahay waan idin salaamayaa dhamaantiina waxa laga hadlay arintan oo baahan tahay in wax laga qabto dabcan waxaan filayaa intaan halkan fadhida ilaa dhowr iyo afartan qof ilaa konton qof ku dhawaad inayna wax ka qaban karin haddii artaan sida joogta laakiin codkeenna ayaa wuxuu gaari karaa meel fog qof kasta wuxuu gaarsiin karaa qof kale waaye intaan u gudagelin halka iska soo wada qayb galno munaasabadda weyn ee 8 Maarso ee loo asteeyay maalinta haweenka adduunka si gaar ah haweenka Soomaaliyeed oo caawa ay gabdhaha saxafiyiinta ugu horeysay walaashayn Canab ay soo qaban qaabisay oo aan u mahadcelinayno oo halkan anaga oo shaqo ka imaamay aan saacadan socono waad ogtihiin hooyooyinka Soomaaliyeed kulli shaqo ayay ugu cararaan marka maanta farxadeenni iyo waliba naxtintii haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto labadaba anaga isku wadna marna ay hambalyo noo tahay maalinta haweenka adduunka maalinta haweenka Soomaaliyeed haddana ay tahay murugo oo gabdh badan oo Soomaaliyeed dalkayna gudhiisi lagu farxumeeyay ama qaar leetana ku sabab la dilay marka waxaan markale u mahadcelinayaa walaashayn Canab oo lagu soo xusuntay iyo restaurantiga dunida iyo waliba marti sharafta oo maxay heeto oo aan leenahay waad ku mahadsantihiin caawa sida qiimaha leh oo ragga Soomaaliyeedna ay uga soo qayb galeen waxaan halkan ka salaamayaa maadaama hadalka hore loo hadlay gabdhii Soomaaliyeed kulli ay ka wada hadleen waxaan ka salaamayaa dhamaan haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad si gaar ah waxaan u salaamayaa First Lady Marwada Koowaad ee dalka Marwo Saylab Cabdi Macallin iyo gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batoole Sheekh Axmed Gabale iyo haweenka maamulka goboleedyada dhammaan Galmudug Hirshabeelle Jubbaland South West Puntland Somaliland dhammaan waan u hambalyeynaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ragow unax hooyada unax walaasha unax ayidada unax habraarta ragow waa in sharci aan sanka qabanno sababtoo ah gabar yar la garay gabar saqiir ah oo 10 jir ah in aad dishaan xaq uma aad mahdina taasna gabdhii ugu horeeyay ayaa wada sheegay waa wada qiiraysanahay waxaan leenahay hooyada Soomaaliyeed ha hesho cadaalad hooyada Soomaaliyeed cadaalad ha hesho aad iyo aad ayaa u mahadsantahay dhamaan sa'ooda dhantihiin mahadsan gelinaa marka waaya waxaa jirta inta badan la arkaa Soomaalidu markii dhibaato dhacdo kale in ay dhacdo in loo istaago muddo la wado todobari ugu badnaan 2 toddobaad halka ku ekaato dhibaatada hadda way soo noqotay waynu wada qirnay meesha ka jirteen oo aragnay marka halka ayaynu hadda eegi doonaa raayiga aanu kaliyi maaha adinka in baa iskale doodan iga qayb galayay iyo baanalka kan fadhida maculimada
ما معمولة ديجانا ده كجرى عدة دون تهانو قطه مدد كديجان كمية وضياش رقم كا سدى أرنتن حلو قاري كلا سكوا بينو جعل إنه تمان دقيقة أرنتن سينو سونو جب جبينو بحكور مريا إن ديانا إن هرتا وحواي أنا وعندنا وهم بليين مايو because هم بلي يمرقو اسمه بجلان oo tamar sana idinku ma shaqeysan Soomaaliyo ma shaqeysan horta gabar Ingiriiska ba shaqeyso bankris iyo wax loo ran jiray magaceedu way ga maqan yahay wadankaana laga ololeeyay caalamka intiisa kalena waa laga hirgeliyay inaga 75 tiibay inoo timid oo la yiri rag iyo dumar ka siman waati culimada islaamuhu ay yiraadeen maya suuratu nisaa ba kala reebaysa arrijaalo wan nisaa ilaahay xaqiisa waa ka siman yihiin laakiin xuquuqdu uma siinayn dhalka iyo waxa marka waxa way dumarka ragu horta ma wada ceebaysna dumar kuna ma wada sharfana laakiin waa leena dulmiyay London marka la joogo anigu ragaan u heelin jiray caailadu marka isqabato waxaan oran jiray gabadha gardaran wiilasha albaabada ka saarin oo bacda madaw toojiya مرقاتي إلهي بايغا إسلام كنت إتقانا وإيغا مرقاتي لكن هذا كله قد بعدا بنانك اللوردي كيا because دو مركي والا بيئي ديارو ما سنتا ما وحير مولي ما وحر ربا وحوية إننا وحنو إستاغينا حقوق ديني رقنا وإسكرد عينا إننا قابد الله بشير كيسا أفيري يبستورد وإذا يكون مفتا وردن كمركي جوبتا أما توري بنتا كنجلسا إلا نفتاد وبين إياه shir Soomaaliyeed oo shir weynaha dumarka la yiraado maadaama ay dawladdu ma jirto run baa la isu sheegaa wax dawlad la yiraada Soomaaliya kama jiraan maamul goboleedyaduna waa NGO iyo waay dawladduna waa dhaqaaq weyday waxba meel baa laga haystaa inay ina dhahaan wadanka xoreysta oo go'an heeg ina siiyaan dawladdu ma rabto marka idinka dumar قام واستاج ديجي دمرك جعلها موضوع انا موضوع انا كب حبه ان جعلها موضوع انا و هو كسابسن يحي وا باكت ودنكي كسابسن يحي مالك مالين كلي نو نكونسا قربها قربها مالما كلي نو نكونسا او اين كهدلي كرنا او اين كودودي كرنا قويسسك سومااليد ديباتوين كدح تاغان او لكن هدا وحاينو كهدلينا هدا وحاينو كهدلي ديار حال لهو هذا كسل يعني سلام سلام عمله وانا مركا وحن جعلها إلى إنه إن سوكو كومنو حل بين رادين إنا مركا حلك إلى هذا حلك ما نهدين إن حلك أتمنى قاعد سهر على إذا اللي يرى هذا مركا ورسا وإن سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن إلهي يا أم هذا نقينا سكوك هيا كنا إنتينا أسرع ما هذا أسرع ناتي in wax ila tahay intii la hadlay kara caawa waa la hadlay in halka ay hadda taagan tahay anigu waxaan qabaa in halku wuxuu ku jiraa in dawladda markuu ugu horeeyso dawladda federaalka ah in ay ku daraan hadda maadaama shuruucda la sameeynaayo haweenka in qodob adag lagu daro oo xadadaaya had gudubka gabdhaha loo geysaa maalin walba in culimadu ay u istaagaan ayaguna ay maaragtay masaajidada iyo meel walba loo soo yimaado ay wacyi galiyaan in odayaasha dhaqanka naftigoodu ay arintii ay wax ku xal jireen ay wax ka bedelaan hooyooyinka naftigoodu inay u istaagaan oo dhibaatooyinka naftigoodu ay san qarsanayn oo waxaan ogaahay dumarku naftigiisu in maanta qoyskan dhibaatooyinka loo geystay qoyska wiilasha wax u geystana ay maamadaanu ay taqaano aniga oo balmatal aan aqaano qoyska wiilasha wax geystay inaan maanta qariyo wiilashii wax geystay ayada waa nasiib darro marka hooyooyinka waxaan kula dardaarmaa qoyska dhibaato ku dhacday maanta bari adiga ayay kugu dhici kartaa marka waxaad ogaataa in loo wada istaago hooyooyinka culimada in odayaasha ama han noqdaan maaratay in kuwa dhaqanka han noqda ama kuwa wax dhalaaba han noqdaano iyo dawladda midday noqotoba midda federaalka iyo maamul goboleedada in la saaro xukun adag ninka isku daya gabar inuu kufsado kufsigu waa jir jir laakiin waa mid si fool mid ka hada jira mid loo adkaysan karo ma marka waxaan leeyahay dawladda iyo culimada iyo caaqiliinta odayaasha hal isku tago bayay saxafi hore magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xasan waxaan kamid ahay bulshooyinka degan magaalada London hadii aan ka hadlo maanta waa maalinta la yiraahdo 8 Maarso
sideed mars bilowgeedii hore waxa ka timid United Nations oo ku go'aamiyay maalin haweenku ay leeyihiin in la sameeyo Soomaaliya markii la gaarsiiyay waa la qaatay waa loo dabaaldegaa waxa loo dabaaldegay waxa weeye xuquuqda haweenku ay leeyihiin Soomaa xuquuqda haweenku ay leeyihiin weeye waxa loo dabaaldegayo waxa la isku guubaabinayo oo laga hadlayno waxa weeye xaq ay leeyihiin haweenku sida culimadu sheegtay diinta xaqeeda haweenku waxay leeyihiin xaq weyn Soomaalida sidaan ognahayn waxa weeye haweenku waa tiir dhaxaadka ama udub dhaxaadka nolosha Soomaaliga qof Soomaali ah oo hooyo aan soo korin ama ina soo siin ma jiro qof kasta oo Soomaali ah ama adduunka oo marka la fiiro qof kasta oo guul gaaray waxa soo ababiyay hooyo marka hooyada waxay leedahay abaal gaar ah marka ugu horeysa aan waxaan leeyahay shakhsiyan gudigan aan ilaahno hambalyo salute to you Somali woman sababtoo waa xaq ay leeyihiin Soomaalida hore marka la fiiriyo iyo Soomaalida maanta joogta waxa la soo oran karaa waa kala duwan yihiin Soomaalidii hore waxay ahaayeen Soomaali ku dadaashay Soomaali oo dhan si u noolaan lahayd sharaftooda muhiimadda iyo maxaa la yiraahdaa jirtaanka Soomaalnimo korinta ababinta waxa soo dhan waxay ka soo qaybtaan waxay ka soo qaateen qayb weyn hadda fiiriso dhanka waxbarashada Soomaalidii hore hooyoyinkii hore qayb libaax ayay ka soo qaateen waxbarida ubadka Soomaaliyeed hadda dadka aad arkayso oo Soomaalida ah oo Yurub ka shaqeysta oo badan ama dowladda ha u shaqeeyaan ama journalistaha dowlad oo kale laguma qaadan aqoon halkan uu ka korsado waxa lagu qaataa aqoon Soomaali uu kala yimid aqoontaasna waxa sameeyay hooyo Soomaaliyeed oo soo abaabisay oo soo dhistay oo soo guubaabisay oo soo riixday oo soo gaarsiisay meesha darajada sare standardka sare ah Soma marka hooyadu waxa weeye waxay mudan tahay abaal marka loo soo laabto dhinaca dambiyada dhacaya fal dambiyeedka ha ahaado ama kufsi ama ha ahaado isdil si wadankan ka socota maanta waxa weeye wax u baahan in dadka la guubaabiyo oo wax la baro mathal dagaalkii laba adduunka markii uu ka dhacay Yurub oo is xasuuqeen oo dad badan ay ku lacdeen waxa la soo saaray dad culimo ah oo aqoonyahanna oo la yiri hala soo bixiyo ama hala sheego sidii ummadan ay ku kala nabadgelin lahayd wala raadiye baaritaan dheer kadib waxay soo ogaadeen diinta islaamka inay ku jirto halka lagu kala nabadgalo oo waa maxay waa halka hadda loo yaqaan human rights international human rights kan loo yaqaan wey waxa laga soo qaatay islaamka midal halkaas wuxuu ku leeyahay dumarka lama dili karo caruurta lama dili karo odayaasha lama dili karo haddii dagaal uu dhaco waxaa dagaalkaas lagu dili karaa oo lala dagaali karaa oo kaliya qofka kula dagaalamaya dadka maatida lama dili karo maanta waxaan arkaynaa barnaamijyada that's right barnaamijyada lama dili karo waxa weey ku qoran tahay sharciga islaamka qaanuunka islaamka ay ku qoran tahay lama ogolo qof muslim ah oo waxba galabsan ama dagaal aan ku jirin in la dilo midal hadda dhowr maalmood ka hor waxa dhacay magaalada Muqdisho in bam lagu qarxiyo Soomaaheen ya dad hurda oo aan dagaal ku jirin oo cid u yihiin cid ka soo horjeedaan in jirin ayaa la qarxiyay taas mid loo ogolaan karo ma aha ya aadiyad mid loo ogolaan karo ma aha marka qofka dilaya wuxuu u baahan yahay koow in la tacliimiyo oo ummada wax loo sheego oo loo sheego waxa sax ah iyo waxa qaladka ah waxa moraalka ah iyo waxaan ahayn taas markaa waxa keenaysa oo rajo laga qabaa in qofku uu sameyn karo wax qalad ah maadaama uu aqoon leeyahay hadda hadaan maqashid gabar ku fasadina waxa ka timid aqoon darro ya aqoon darradan waa cadu binaadnimada cadugeedu weeyo marka mid ugu horeysa oo aan rabno inaan isku guubaabino waxa weeye in tacliinta iyo maaratay wacyigelinta la badiyo gaar ahaan dawladdu ay shaqadaas xoog u gasho oo dadku wax barto culimadu ay si fiican u iftiimiyaan oo ay ka shaqeeyaan maasanta aad iyo aad u maasanta way wali waxaan ku jirnaa marka gabagabadii baan ku jirnaa saddex qof baan seenayna way ka soo qayb galay xafladan quruxda badan maanta magacayga waxa la yiraahdaa maxamed jaamac halkii ayaa la yiri muxuu ku jiraa
dhibaato horta sideeda markay dhacdo meelo badan baa laga fiiriyaa. Wadankeennii marka dhibaatada dhacday hadda maamul goboleedna kuma koobna saan ujeedo dowlad federaal ahna mid ay wax ka qaban karta maaha. Kuwa hadda jiraana waxa ay ka qaban kareen runtii waa ka qabtay, laakiin muhiimaddu waxa tahay maxaa lagu dari karaa. Waxaa lagu dari karaa aniga waxay ugala muuqataa waxay tahay tusaale ahaan waayadii hore Soomaalidu markay isku duusho dagaalka gasho magacyay dagaalka u bixin jireen, dagaalkuna ma hari jirin. Sidoo kaleeto wadamada gaaladu haddaad aragtaan dagaal ma qaadaan ilaa magac bay u bixiyaan si uuna weligiis u harin magaciisa uusan u harinin. Halka hadda jira waxa weeye maxaa lagu dari karaa dhibaatada ka socota dumarkii iyo hablihii iyo loo geysanayo maxaa lagu dari karaa wax looga qaban karaa weeye. Anigu waxaan aaminsanahay waxa wax looga qaban karaa waxay tahay in saxaafadda la xoojiyo, sidoo kaleetana in magac loo yeelo dhibaatada maanta dhacday in magac loo bixiyo. Magacaas loo bixiyey marka loo bixiyeyna gabdhaha khayr Allah siiyo canab iyo gabadha walaasheena ururka xorriyadda urur bay ku magac dareen. Ururkaas haddaynu taageero badan u muujino oo mataqaanaa xaq dhaqaale iyo isku duubni ballaaran dhinaca saxaafadda anagoo dhan naga timaado, dadku waxay ka baqaan, raggu waa baqaan. Haddaan baqdintu jirinin raggu wax walba duminayaan. Marka hadii ururkaas urur aad u awood badan noqdo oo mataqaana dabagala xataa kuwa ariga kala qaata xataa inta la dabagalo magacooda meel walba lagu sheego mataqaana ururku daba istaago meel walba lagu ceebeeyo, ururkaasi urur laga baqoon noqonaya. Marka waxaan qabaa wixii hore loo sameen jiray waa la sameeyay, laakiin midda labaad aan ku dari karnaa waxa weeye dhinaca saxaafadda iyo urur adag oo mataqaana loo mideysan yahay oo meel kasta gacanta indhaha faraha ka galiya raggaasoo indhaha ka soo saaray meel kasta joogan baa loo baahan yahay. Aad baa umahadsantihiin. Waaye waa maas ilhaan aan siiyo marka. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم dhamaantii waan salaamayaa inta goobta ay la joogta dhamaan Soomaaliyo dhana waan salaamayaa meelba joogan adduunka dacaladiisa. Aniga ma heli dadka mikrofoonka ku fiican oo inay hadlaan jecel, laakiin waxa taa maanta daliil u ah dhiiga wada kacsan dumarka Soomaaliyeed iyo intii rag oo dhiig leh. Runtii dadka imika hablaha kufsanaya oo jooga wadanada shisheeye wadanadeenni jooga, ani waxaan odhan lahaa hooyo walba ilmo walba ay dhashay sida annaga kuwegaan u raacna sida adhigoo kale inay u raacaan, waayo maba la aamini karo dalkii. Raggii baa wax baqsanaya ama ha noqoto dagaal ama qarax ha noqoto, laakiin midda annaga naga ohisay waa kufsigaysta wajooga. Ha ahaato waa ugu dambeysa caasheer. Waxaana jeclaan lahay maantoo kale oo 8 Maarso in la isku yimaado ururkan la xoojiyo xuquuqda dumarka lagu soo rido lagu hadlo wax kasta xuquuq ay leeyihiin dumarku. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka soo maamulay meeshan walaashiin canab iyo nimada oo wariyeyaasha dhammaantii waan salaamayaa waana kooda mahadsantihiin. Aad baan ugu mahadcelinayaa inoo adkeeya arintaas waa cad inaga naga mida la dilaya habeen iyo maalin soo qeyb noo bee khamis waaye. Waqtiga waa gabagabo marka laba qof baan siin doonaa raali ahaada very strict ma ka noqon halka waaye. Waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno haddii aanay jirin cabsi qofka uu ka cabsanaya gadaal wuxuu doono samayn karaa wadankan. Hadda aynu joogno kale tusaale ahaan oo kale sharci adag baa ka jira. Sharci adag waxaa ka mid ah xadgudub qofka hadduu sameeyo iyadoon la dilin in xabsi la geliyo lagu hayaa xabsigaasi. Marka waxay tahay soo looma baahna si arrinta looga hortago inay cabsadaan ragga bahalada ah oo horarka ah oo doonaya inay mataqaanaa ku xisaabtamaya. Haddaad dhibkaas geysato gabar, haddaad dhibaato u geysato maxaa dhibaato maxaa ka micnaa? Waa lagu soo daynayaa ama iyadii baa lagaleeyo guurso lagu oran karaa ama xitaa qabaa'il baa loo heshiin karaa. Laakiin hadday timaado marka dadka deegaanada Soomaalida meel walba magaalo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba ay ka go'naato in arrintaas wax laga qabto, anoo ra'yiga ku darsanaya marka laga tago xiriirinta barnaamijka, waxaan qabaa inay timaado cabsi. Cabsidaas oo ah maamul iyo nidaam oo meel walba ka jira inay marka ra'yiga sida ila taaniga sidaas baan qabaa. Waaya waxaan sii doonaa Sheekh Maxamed oo isna ka hadli doona. Inta badan waxa dhacdu leeyahay in sawiro ay gabdhuhu qaarkood ku soo bandhigaan baraha bulshada oo kale oo dhibaatada laftigeeda arintaas dhaliso, laakiin baraarintaas iyo xal guud oo aad jeceshahay inaad oda noo soo koobay labada daqiiqo. Sheekh Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim.
aan horta halka waxa mooda aan sidii markii hore aan ka dhawaajiyay sharaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala dambiga ka fogaado yiri qofkii marka aqbala ajr u leeyahay qofkii diidana ciqaab u leeyahay kan aakhira ka horna ciqaab kale Ilaahay ugu talagalay marka qofkii kufsiga geysta wixii shariicada Islaamku ugu talagashay in la marsiyo ayaa ka reebi kara oo zajri u noqon kara ka hor istaagi kara taasan aaminsanahay aan intaas ka bacdi aan qodobka kale oo mawlid ka dhawaajiyay wuxuu ahaa kufsiga gabdhaha loo geysanayo waxaan ka dhib yareyn dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa waxay soo dhigan laftigoodu gabdha kale sawiradood ayagoo wax ka sheegaya ama caabaynaya xataa mararka qaar kood ay madax kale iyo isasaarayaan ilaada tiknoolajiyada socota oo leeyihiin heblaaya sidaas heblaaya sidaas taasi waa ka sii xuntahay kun jeer kufsiga ka xunta maxay la qofka dadka la kufsaday dadka boqolkiiba hal xataa inaysan ogeyn laga yaabo laakiin qofka barta bulshada la soo dhigay ummadii oo dhan ayaad ku fadeexaysay oo laga yaabo qofkaas hata inuu bar yahay haduu xataa qaladkaas galana qof qaladkiisa ina faafisid xaq u malihid marka taas waxay ka mid tahay kufsiga wacnaha waa dambiyada waaweyn xataa qaanun ahaan adduunka marka loo eego qofka sumcadiisa inaad burburisid waa dambiyada waaweyn ka mid tahay taas laftigooda in laga hadlo gabdhahana waxaan ku qalo laba qodob oo kala ugu daraya oo ah in aysan sawiradooda u dirin dad qayb ka mid ah qofa laba isbaranaysa sawirkadeysa inaysa hadhow sidoo rabo isticmaalaya oo ku abuusaya xataa mid kale waxa weeye waxaad u kaalmeynaya dadka xun ee gabdhaha kufsanaya waxa ka mid ah gabadhii markii qof xun ama ay la khalwooto ama ay u raacdo meel ama ay haday jaanisido hadhow dhibaatada ka timaada ayada ka qayb qaadatay marka taasna inay ka digtoodan aadan gabdhuhu weeb salaama asiga aad u maasiya way khalifan siinaya markan bacdama uu yahay telefishinka hadda barnaamijkan baahin doona kaalintii warbaahinta mulkiila telefishin warbaahinta uu yahay marka isagana halka lafti kale aniga waxa ay la tahay hawshan ayada ana waxaan leeyahay yaani waxay u baahan tahay xal badan oo si fiican in loo naayo badan looga fiiriyo oo dadka Soomaaliga ah si fiican loo wacyi geliyo say ku fahmaan hawshan meesha ka qaldan tahay kale waxaan salaayahay hawshan riqaar wax yaraan waligeed soo jirtay laakiin anigu waxaan salaayahay horta wax badan ka soo jiray oo gabdhaha iyo markan markii la kufsado waxaan u maleynaa waxa dhig jiray gabadha ninka lagu daro iyo wax saasay sheekooyinkaas yaani mar badan ay jireen yaani in la sameeyo marka waxa salaayahay waxa taasna waxa u badan aan salaayahay loo sameey jiray yaani anigu shakhsiyan sidoo kale Soomaalidu gabdhaha aad ay u jeceshahay yaani dhaqankeena waxa kamid ah inaan gabdhaha aad u jecelnahay anigu yaani anigu walaashay oo kale aan hooyada oo kale ama diinta Islaamka ba yaani gabar wax yar la gaarsiiyay wax weyn ay ahaa jirta anagana kulli yaani anagana wax weyn ay la tahay Soomaalidana saas kale la tahay badankood saan is leeyahay marka saas darad maadaama aad loo jecel yahay gabadhii yaani wixii dhacay waa in la dhareeyo si maadaama jacaylka keenayaan aan is leeyahay soo qayb ka mid ah ka tahay dhaqankaas yaani midaas yaani saas isku waafaqeen markii dawadii waxay la tahay ina yaani jacayl aan iyo gabadha la jecel yahay oo loo eebasturaayo yaani waxay hadda dhashay yaani in gabdhihi khaladaadka u sii bato marka jacayl aan waxba keenin waxa ka fiican in dawada la aado oo gabadhii iyo dadkii khaladka sameeyay khaladkooda lagu qaado marka yaani dadku ay gelin badan u baahayeen marka hadii la wacyi geliyo waxaan isleeyahay wax badan ka hagaagay telefishinada iyo dadka oo maarkayno TV-yadana waxaan isleeyahay yaani iyo culimadana qayb badan oo kamid ah hawshii waa ka gaabinay inaan kor u sii qaadnay ahad wadankeenana dawladda maaragtay oo maaragtay dadka sharciga iska cabsoonin waxa iyo dhibaato badan waqti badan soo jirtay waxaan isleeyahay dadka qaar badan maskaxdiyaba ka qaribmatay marka maadaama maskaxda ay qaribtay dadku wax waalan amal ay wadanka dadka aad joogu badan yihiin marka dadkii dhacaya badan maadaama wadanka uu ka qariban yahay waxaan ay la tahay aniga yaani in siyaalo badan loo wacyi geliyo dadka maaragtay oo sheekadaana sheeko loo dul qaada karo aysan ahayn gabar yar inta maaragtay qaladkaas ka la sameeyo haddana la sii dilo waa maaragtay wax kulli qofka soo Soomaaliya qofka soo Muslimna wax aad u taabtay waaye
marka dhaqankaas kulliiba yaani hayaalaha ugu gudbi kara waxaan islaahay aniga waxay galin badan in la sameeyo waana maasintii runtii tibin doona een aad u maasan yahay dardaarankiisa waya laba qof ma ugu dambeynta siinaya gabadhaas magaceeda iyo kadibna la kiyo aysbaan hal daq run ahaantii waa loo baahan yahay in laga hadlo in xogaal dadkeena la booriyo marka waxaan leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay gabdhahii soo abaabuleen oo xafladan qiimaha ay qaayaha leh iyo qadarinta waxaan rabaa in aan aniga ku darsado halka kaliya in ay wadaadada mar walba ay ka hadlaan ay u sheegaan wacyi geliyaan wiilasha gabadha in ay walaalahooda ay yihiin in ayna jirkeeda u banaaneen in ay dulqaad badan muujiyaan xataa shahwada nafsadooda gubayso waa inay gabdhaha ixtiraamaan taas halka kaliya lagu gaar karo waxaa leeyahay wadaadada yay ka yaraysanin waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inaan halka un aan ka hadlo idinkoo raalli ah xal waxaa lagu gaari karaa waxa weeye oo kaliya in hooyo kasta iyo aabo kasto wiilkooda markuu gabar kufsado in aanan xeer hoosaad iyo sheenadaas aan lagu dhameyn bannaanka la soo istaajiyo wiilkaasi la toogto maxaa yeelay shir baa ka socda shirka haweenka maalmo dhexdaasa in Soomaaliya dabcan in Muqdisho inay tahay jecelahay nin 40 jir ah baa gabar 9 jir miyay ahayd gabadha 5 jir buu kufsaday waa 40 jir afartan jirkii waxaa lagu soo gabagabeeyay aabihii gabadha dhalayba in hooyadii buu la hadlay wuxuu yiraahdaa ana aaba ah ana amir wixii aniga go'aan aan soo gaaro ayaan go'aankaas qaadanayo ninkii bartii baa lagu cafiyay lama toogan bartii baan xeer hoosaad dhaqameed baan ku dhameysanayna baa la yiraahday hadda xal miya la gaari karaa waa maya hal waxa lagu gaari karaa waxay tahay aaba kastaba iyo hooyo kastaba cadaalada in ay sandeediyo iyo dhaqan iyo afaarahaas inay san gelin wiilkooda haduu wax dilo banaanka u soo saarano hal toogto hal waa halka horta ilaahay subxaanahu wa ta'ala haqaana wa fajiyo in ilaahay subxaanahu wa ta'ala aayad quraan wuxuu ku leeyahay udqulu fi silmi kafa diinta ilaahay wada qaata oo wada gala diinta ilaahay subxaanahu wa ta'ala ma in qayb inta laga qaato qaybna laga tago su'aalahan xaq u ma laha ninka Soomaaliyeed in uu gabadha Soomaaliyeed ka rajeeyo inuu xaqeeda sidee tahay u guto laakiin asaga tii laga rabay uu ilaawo in gabadha nasaas oo kale yadan xaq u ma lahan in islaamka marka wuxuu wax badan in aad looga hadlaa akhlaaqda waayo nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam marka la soo diray akhlaaq way jirtay laakiin akhlaaq dhameystiran ma jirin wuxuu dhameystiray akhlaaqda wuxuu ahaa dhameystiraha akhlaaqda nabiga sallallahu alayhi wasallam dadka marka in hadii akhlaaq aysan jirin waxaa meesha ka baxayo in nidaamkii iyo aadaabti bulshada dhan waa tan nabiga uu leeyahay alayhi salaatu wasalaam al-hayaa min al-iiman xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka qofka haduu sa xishood lahayn wuxuu rabu ku dhaqmayaa wuxuu rabu ku hadlayaa bulshada marka arinta halka rabaa inuu soo noqdo xal ma jiro ilaa kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala ma ahane kitaabka ilaahay wax walba ilaahay uu ku dhameystiray waa tan rabu uu leeyahay dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan للمتقين الى وحو كتلمام كتابك ان وحو البلغ بمايستري هادانا ربي وحو اسلا آيات سورة البقرة ربي كل يهي وحو هنين يهي كو الهي كبقو مارك منك ويلك وحكف سنة يبلي وإن آيات وفهما وإلهي وكبقى سبحانه وتعالى ويوم معنى ما سمعين يسوى إن قلوا أتكو عشتيت ويل ظلم يسوى سمعي إن ظالم ويلسيت سيقف مبن آدم ومسلم ورالك isagoo dulman adduunyada uu ku joogo ana aakhiraadii aad ku beesh marka halka waa in kitaabka Ilaahay subxaana wa ta'ala lagula noqdaa in maamulkii jiro iyo xukuumadii jirto dadkuna ay caawiyaan waxa caawiyaa meegu celceliyay maamulka iyo dawladda waayo hadii maamulka iyo dawladda aan lala shaqeynin awood ay maartay wax ku qabata ma jiri karta anaga hadda waa naqaanaa oo meesha nidaam xoogan ma jiro sida ingiriiska oo kale iyo meelaha aan joogno kuma base garan karno ama maartay kuma tusaale qaadan karno waayo meeshan waxaa xoog badan law enforcement waxa uu laho sharci fulyaashiya xoog badan sida booliiskii maxaakiimtii xoog leh laakiin anaga meesha wax lagu kufsaday booliiskii maxaakiimtii nidaamkii xoog ma leeyihiin waa maya
yaa rabaa inay xoog yeelan dadka u baahan annaga u baahan hadda booliska wadanka annaga u baahan booliska baahida loo qabta annaga u qabnaa ka weyn in wadankan uu jiro oo nidaam uu lahaa annaga u baahan waana annaga ku hoos nool dadka ku hoos nool bulshada maamulkaas iyo dowladdaas ayaan rabaa haddii ka waran qaabkii dowladda lagu soo dhisay qabyaalada ahayd ama qabiilka ahayd haddii aanan ka war nidaamkii laftirkiisana iyo maamulkii iyo xukunkiina ku shaqeeya kuma shaqeyn karo waayo oda dhaqameedyada caawo dhan laga caawinaya ama la dhahayo maaragtay waxbay rabaan inay ku helaan haddii ayagina ay ka war xalka ay noqdaan marka suurtagal maahan marka xalka wuxuu yahay in ilaahay kitaabkii subxaana wa tacaala lagu noqdo maamulkii dowladda jirtana kitaabkaas inay dadka ku xukunto in lagu caawiyo wa aakhiru dacwaana alxamdulilah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh aad uu mahadsan yahay sheekh mustafa barnaamijkiin oo doodan cilmiyeedkan ay soo qaban qaabiyeen saxafiyiinta gabdhaha saxafiyiinta ee magaalada london inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashada iyo weliba ka qayb qaadashada barnaamijkan